sida aad la socotaan waxa weeye Soomaaliya markay ragaaday oo cid istaagta weeyday oo kooxba meel ka baxday oo maamulba meel istaagay maamulka galmudug wuxuu isku hawlay iyo shacbigiisuba inay arrinta Soomaaliya u istaagaan oo gobolnimada iyo isku keenida iyo difaaca calanka aynu dhexda u xirano. Waxaad ogtihiin Dhuusamo Reeb 1, Dhuusamo Reeb 2, Dhuusamo Reeb 3, Dhuusamo Reeb 4 ee shacbiga reer galmudug oo dowladdu hoggaaminayso oo madaxweyne Axmed Cabdikaari uu hoggaanka u hayo ayaynu isku tashiya ayaanu u casunay maamul goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka ahayd. Meesha xamaasadu jirto waad ogtihiin, siday ahaydna waad ogtihiin, waxaanu xarayna gogolshayadii iyo geedahaanu waabnay iyadoona beel carab wax weydiisan iyadoona cid kalena kaalmayn. Waxaan qalayna geelayaga iyo idahayaga iyo guryahayga aan ku ibsanay waa lagu liimaanay. Soomaalidu waa isugu timid wax badan oo maanta tiirarka lagu taagan yahay oo qaranimo ku taagan tahayna Dhuusamo Reeb baa lagu gaan. Iyadoo sidaas tahay ayaa waxa dhammaan waayey faragelinta shisheeyaha ee ay dadka qaarkiis ay haddii ilaahay ka dhex hadlayso. Xamar baa la isugu tegey, haddii xamar la isugu tegey waad ogtihiinoo maamulada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaan dad shisheeyahay aysan wakiil naga noqon howlaha iyagu ma soconayaan. Lagu galmudug ahaan dadka sida xun wax loogu sheego dadka ugu qaadan og dadkayga shacbiga ahee dabadaha iyo meelaha jira wey waxa maqashaan dowladdii bay la safan yihiin, dowladdii bay xagga haddaan dowladda lala safan ma shisheeya lala safan laha. Haddiise waxa la raadinayaa waxa weeye in dalku badbaado, cid kasta oo saami ku leh dalka oo taladeeda wax ku leh in la soo dhaweeyo oo loo dhaga nuglaado oo loo gogol seexdo oo haddii la kuro yahay beerka loogu cararo siyaasadda galmudug weeye Axmed Cabdikaariina uu xabar u joogo cid kasta oo Soomaaliya oo tala Soomaaliya looga maarmina waxa weeye shuruud la'aan ayuu madaxweynuhu habeen iyo maalin iyo subax u soo sheeda. Arrimahaas hoggaan qabashada ah aynu hadda u lahayn jiray markii Soomaaliya ay ragaado inaynu gobolnimada aanu hoggaamino kor u qaadno ayaa waxay ay keeneen in haddii ilaahay kulli nasiib darro inay maamulada qaarkood ay ku biciidsadaan oo nagu af la gaadiyaan. Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmahan baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland madaxweynaha Puntland maalindhaas asagoo waad ogeydeen inta waxay si aan kala har lahayn waaf la gaadeeyeen iyadoo annaga ay noogu dambeysay ama ay noo joogto inaan walaalanahay in wax naga dhexeeyaan in nabad loo dhaxayso inaanu shaqo wada wadnay aflagaada aan meel loogu soo gabo. Xasha waa ka raali gelinayaa dadka reer Puntland arrintaas la kuma leh waxba laba qabaan ayaga dhibaatada aanagu hadda la haysata ay madaxdu na gaarsiinayso mid ka dara ay gaarsiiyeen. Wasiirka cadaaladda ee 8 xildhibaan oo fikirkooda ku weydiiyey dekadii boosaas aawe sharciyiisa lagu ceyriyey wasiir haddii la ay ku roo yahay lacagtii Soomaaliga iyo dadka miciishadoodii taagnayd dad u dilay wasiir iyo maamul haddii la amisom ayaa taladeedu ka go'day u taagan inay annaga oo nabad doona oo qarinimada u taagan oo Soomaalinimada u taagan ay nagu tilmaamaan maamul ay jirin ama daciifa. Daciif waxaa la yiraahdaa ciddii siyaasadda ka harta ama meel hoose ka joogta dadka reer Puntland hooyadii waxay ahaan jireen federaalka maantay maamulkii ugu liitay oo ugu aflagaada badnaa oo ugu waxtarka yaraa ayaa hoggaanka u qabtay waana nasiib darro maantana hooyo iska daaya ilmaheedi maaha. Anagu haddii siyaasadda iyadu ay noqotay maanta ama federaal ha noqoto ama international ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto ama Soomaalida ha noqoto siyaasadda Axmed Cabdikaari oo madaxweynaha galmudugii kursi uusan fadhin miiska Soomaaliya loogama hadlo awoodda markan ka dhiman galmudug magaca ka dhiman siyaasadda ka dhiman waxa weeye waxaan isleeyahay haddii ciyaaraha European League markaas fiirsanaysaan ayaa kooxo waaweyn markay Serie B ku laabtaan ay qaadan waayaan dhowr sano kuwa Serie A xagsadaday jiraana
kuwii seribiyada ay tartami jireen hadday laabtaan aaday ulcoloobaan oo waxa kagtaan Puntland iyo dadkeedu sharaf bay naga mudan yihiin. Waa dad taariikhi leh, waa dad dowlad wanaagsan leh, laakiin maamulka hadda gacanta ku haya wuxuu u celiyey CDB. CDB-nimadana waxay keentay maalin walba inay caytabaan oo dad aan waxba kala dhahayn la caytabaan. Arrinkaas marka dadka reer galmudug waxaan leeyahay yaan aflagaada Puntland la gaarsiinin, yaan dad reer galmudug Puntland waa dad sharaf leh, waa dadkii gobonimada iyo soomaalinimada asalka u ahaa. Waa dad aanu darsinahay, waa dad Soomaalinimadu macno la leedahay. Nasiib darrada hoggaan xumo ay hadda haysatana waana uga tacsiyeen Ilaahay ka saarana waa leenahay. Arrimaha kale ee galmudug ka jiraana waxaad ogtihiin socdaalaan inta ku nimid madaxweyne kuweynka inta yimid adaada waxaan ka furay shir golaha wasiirada ayaa ku qabanay. Hadda madaxweyne kuweynka wuxuu jiraa caabudwaaq hawlihii canshuuraha iyo hadii isku dubaridka deegaanka ayaynu meesha tan u joognaa. Waxaanu ilaa hobyo iyo kasii bari ayaa waftiyada qaar tageen waxa loo kuurgalayay abaaraha iyo sida xaaladdu tahay iyadoo xabaalo adag baa jira loo ka faa'iideysana makarafoonkana waxaan leeyahay inta Ilaahay wax siiyey iyo kuwa dadka kaalmeeya abaaro baaba galmudug ka jira gees walba oo u baahan in loo soo gurbado cudurka COVID-19 xoog buu nagu hayaa waana u tabar la'aanahay waana u hanuunin la'aanahay oo dadkayagu aad uguma hanuunsana sidaas ilaa jiligeed ayadoo cid naga taakulayso Soomaaliya siyaasadeeda taagana galmudug haddaan nahay dal iyo dowladba waa inaan ka raacno dhanka ah in Soomaaliya midowdo dowlad Soomaaliyeed oo xagsan oo la isku raacsiiyo laato doorashadana noqoto mid xalaal ah oo la isku raaco mar walbana waa inaan u hiilisaan hadba cidda dadka isku wada ee dalaha ka shaqeynaysa wabillaahi towfiiq.